malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Kalamirtay e maane say marki karsula. Kalamirtay e maane say marki karsula. Wamisbahi kahisu manka. Umahine mugdigi kamayday. Wamisbahi kahisu manka. Umahine mugdigi kamayday. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. dhamaan ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee waa Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere waa maadada fiisigiska ahayd ee maanta waxaanu ka bilaabaynaa inagoo ku jirnay chapter-keenii 4aad ee qaybtiisa page 117 ee buugii hore aan la refresh gareen iyo page 136 oo new book isama buuga la edit gareeyay waxaanu maanta ka hadlaynaa properties ka leedahay wifiisku waxaanu ka bilaabaynaa chapter-keenii 7aad binnu ku jirnay ee wifiiska ahaa waxaanu ka bilaabaynaa properties of wife ee license-keenii 4aad weey page-ka 117 ardayga haysta buugii hore ardayga buuga cusub ee la edit gareeyay haystana waa page 136 ee waxaanu ka hadlaynaa properties ka leedahay wifiisku waxa leenahay wife all wife waxay leeyihiin baastaamahan soo socda ama waxay sameeyaan astaamaha soo socda koow wiif kasta marka ay ku dhacdo barrier waxay sameysaa reflection inay dib uga soo noqoto meesheedii laba wiifku marka ay u kala gudubto two barrier ama laba walxood oo dhisatigo kala duwan yahay waxay sameysaa qaloocsan direction kibe jeedinaysa ama jihada ay u socoto bay ka leexataa saddex properties ka saddexaad waxaan leenahay wiifku waxay sameysaa diffraction gadaal baah diffraction oo gadaalbaha qodobka afraad ee properties ka wiifka waxay sameysaa interference inay is dhex galaan laba wiif iyagoo oo iska kaashanaya dhanka energy-ga ama is cancel gareynaya way intaanan properties ka bilaabin waxaanu isticmaalaynaa xariiqaha loo isticmaalo wiifiska marka loo isticmaalayo sawir ahaan waxa la yiraahdaa wiif fronts wiif frontku waa imaginary line ka turjumaya direction-kii ay wiifku u socoto waxa loo sawiri karaa asa circles ama waxa loo sawiri karaa iyagoo street labada picture-kaas la isticmaalay marka wiif BML fadhiya lagu dhufto dhagax wuxuu sameeyaa layer circle sida sawirka hore aad ku arkayso waa spherical wave fronts baa la oranayaa sida codka oo kale markuu isaguna meel ka gudbay meel kale tagayo waxa loo isticmaalayaa layman ama xariiqo sida aad ku arkayso waxa loo oranayaa plane wave fronts ku kan bi ida waxa loo qori loo oran karaa waa spherical or plane labada waa la isticmaali karaa marka wave fronts ku wuxuu ino fududeynayaa in picture aynu ku tilmaamno hirirkii ama mowjadii aan sawireynay qaabkii u dhaqaaqaysa ama socodkeygu ahaa inuu yahay circle inay u socoto iyo inuu yahay straight inay u socoto labada sawir baynu isticmaali waxa properties ka daba koobaad markaynu nimaadno waxa la yiraahdaa reflection of wave waxaynu ku qeexaynaa si degan reflection-ku ay wave-ku sameeyso waa bouncing back of wave when it arrives a barrier wave-ku marka ay ku dhacdo meel ayna ka gudbi karin waxay sameysaa inay dib u soo noqoto ama ay sameyso soo noqosho waxa la yiraahdaa soo noqoshada ay sameeyneysa wave-ku markay la kulanto meel ayna ka gudbeen xariiqaha casaanka ahi waa parallel wave streak is a plane surface it reflect as a parallel wave iyadoo parallel ayaa waxay ku dhacday barrier ayna ka gudbi karin kadib waxay sameysay reflection ayaa la oranayaa marka way soo noqdeen iyagoo parallelki hore waxa la leeyahay marka reflection ku waa bouncing back of wave when it streak is a barrier or when it arrive a barrier reflection of wave waa soo noqod ay sameeyso wave-ku marka ay ku dhacdo meel ayna ka gudbin picture-kaas ay noo tusaya hirir parallel ah oo wave ah
ayaa waxay soo gaareen gidaar kadib waxay gidaarkii markay ku dhaceen may dhaafin dib bay u soo noqdeen soo noqoshada weefka la oranaya marka reflection waqtiga reflection ku dhacayo ama xilliga reflection ka ay weefku sameeyneyso frequency-geega minus tirada ay ka kooban tahay weefku ayaa la oranaya frequency tiradeedu wax isbedeli kuma dhaco laba wavelength-ku waa length waa distance-ka ay isku jiraan two lines oo inoogu taagan wavelength wavelength-ka wax isbedeli kuma dhaco waqtiga weefku ay sameeyneyso reflection sidoo kale speed-ka ama socodka ama xawaaraha weefku wax isbedela kuma dhaco keliya waxa isbedel sameeya waqtiga uu jiro reflection-ku direction-kii weefku socotay isbedela iyadoo horey u socotay ayaa markaa u soo noqonaysa gadaal ama dib properties-ka koowaad markaa waxa la leeyahay reflection waa soo noqod ay sameeyso weefku marka ay ku dhacdo barrier ayna ka gudbeen waxaan leenahay wave tusaale ahaan wave strain haddii aad xarig sidaa kor iyo hoos u gundhiso xarigaasi markuu gidaarka gaadho isaga oo crust watay ayuu ku dhacay gidaarkii kadibna wuxuu sameeyey reflection ama dib uu soo noqday marka soo noqodka uu sameeyeyna crustkii hore markaa imika wuxuu noqday trough marka waxaan leenahay wave in strain that are reflected from fixed barrier are reversed means upside down waveku hirkeegu marka uu ku dhaco meel barrier una ka gudbeen waxaa ku dhaca change crust markii hore haduu ahaa wuxuu noqonayaa trough hadduu marka hore trough ahaana wuxuu noqonayaa maxay crust waxaan leenahay taa macnaheegu waxay tahay in sida wave is a crust it will be reflected as a trough as shown in the figure saad sawirka ka arkayso haddii markii hore uu ahaa crust markuu dib u soo noqdayna wuxuu noqday trough reflection-ka weefku wuxuu fuliyaa sharcigii loo yaqaanay law of reflection eed ku soo aragtay fasalka saddexaad chapter-kii loo yaqaanay light-ka reflection-ku weefku ay sameyso wuxuu fulinayaa ama raacaa sharcigii aad ku soo aragtay fasalka saddexaad reflection of light ahaa ama law of reflection baa la odhanayaa kow law of reflection haddaan dib u xasuusano wuxuu odhanayay angle of incidence-ka ama angle-ku ay weefku barrier-kaaga ugu dhacdo mar walba wuxuu ku leegyahay angalka ay dib ugu noqonayso sawirkeena halkaa ku yaala i iyo r i-du waxay u taagan tahay angle of incidence macnihii weefku angalka ay ugu dhacday barrier-ka iyo angalka weefku dib ugu noqoto incident wave iyo reflected wave angalka ay sameeyaan waa equal i-da iyo r-tu waa laba xaglood oo isleeg marka sharcigii koowaad ee reflection-ku wuxuu odhan jiray angle of incident is equal to angle of reflection sidoo kale sharciga law of reflection-ku wuxuu ahaa laba qodob qodobkiisa labaadna wuxuu odhan jiray the incident wave iyo reflected wave-ka iyo normal-ku waxay ku wada dhacaan bar iskumida marka loo eego barrier-ka ay reflection-ka ku sameynayaan normal-ka waa adeerka xariiqda dhibicdhibicda leh normal-ka iyo xariiqda reflection-ka weefka tilmaamaysa iyo xariiqda incident-ka sameynaysa saddexdooduba bar iskumida ayay barrier-ka kaga wada dul dhacaan marka sharcigaas waxaa loo yaqaanay law of reflection labada qodobu ka koobnaa angle of incident is equal to angle of reflection iyo incident waveka iyo reflected waveka iyo normal-kuba waxay ku dul wada dhacaan same point on the plane means way haddii aan weefkeena reflection-ka aan kala googoyno markaa isaga oo buuggeena daabacan beachkeenaas beachkeenaas 18 uu isku wada dhex jiraa reflection-ka oo waxa la isku geeyey hal point haddaynu kala googooni uweer kala qaadano waxaan leenahay haddii wave if a straight wave on a streak is on a plane barrier they reflected by making same angle as the streak haddii wave straight ah waa xariiqaha ay ku qoran tahay incident water waves oo kale haddii ay ku dhacaan plane barrier wave-kuna waa straight bay u socotaa xariiqahoogu meesha ay ku dhacayaana waa straight
reflection kugu iyagana wuxuu noqonayaa street iyaga oo sameynaya angle-ka ay ugu dhaceen angle lamida umbe reflection kana sameynayaan marka waxaan leenahay haday wave street ahi ay ku dul lacdo meel plane barrier street isna ah they reflect as the street iyada oo ay sameynayso angle-ka ay ugu dhacday angle lamida ay dhinaca jihada kale ugu noqonayso marka incident wave-ki iyo reflected wave-ki reflector-ku waa dhibcaha dashiska ay ku qoran tahay casaanku incident risk-na waa ka midabka kala marka plane wave haday ku dhacdo plane barrier they reflect as a plane laba waxaan leenahay wave-ku haddii iyada oo plane ah ama street ah ay ku dhacdo meel concave ah concave barrier street wave haddii ay ku dhacdo meel concave ah they reflected as a curved or focused marka wave street ay ku dhacdo meel concave ah soo noqodkoodu waxay u muuqataa inay meel iskugu soo ururayaan ama waxay sameysay formkii ay ku dhacday oo kale plane bay ahayd si plane reflection umay sameeyay waxay u sameysay walaxdii ay ku dul dhacday qaybkii shape-kiigii oo kale oo ah maxaa la leedahay concave reflector-ki ay ku dhacday marka waxaa leenahay one straight wave streak is a normal on a concave barrier marka wave xariiqaheegu aynu u qaadanay ee wave frontsku ay yihiin straight ay ku dul dhacaan meel concave ah reflection-ka ay sameynayaan wuxuu noqonayaa mid ay aad moodo inay hareeraha ka soo urureyso iyadoo sameynaysa as concave-kii oo kale qaabkiisii haddii wave-kii haddana plane ay ku dhacaan convex ah plane convex ah oo xoodan marka la isticmaalayo ereyada concave-ka iyo convex-ku waxaa loo kala qaataa waa habka mulqaacadda xaggay u godan tahay iyo dhabarkeega oo kale imika marka laleeyahay convex waa dhinaca dhabarka mulqaacadda wax lagu qaato dhabarkeegaasoo kale ama gacantaada dhinaca dhabarka aan baabacada ahayn dhinaca kale wave-kii street-ka ahayd hadday ku dhacdo plane concave ee convex ah iyaduna waxay sameynaysaa asa convex waxay sameynaysaa asa convex wave fronts when a straight wave streak is a normal on convex barrier they reflected waves come careful and spread out waxay u muuqataa markay dib u soo noqotay waa xariiqaha casaanku waa reflection-kii iyo waxay moodaa inay baahayso markaasoo kale reflection-keegii markii hore waxay ahayd wave street ahay hadday ku dhacdo barrier convex-ta soo noqodkeegu wuxuu u muuqdaa inay baahayso kale qodobkeena inagoo weli dul taagan reflection of wave haddii wave circle ah labada midka doontay noqon kartaa convex iyo concave inay wave-kaagu noqoto gidaar ay ku dhacdo barrier plane ah street ah reflection-keegu waa reversed qaabkay ugu dhacday rogaalkeegii mar walba noqonaysaa wave-ku hadday hirarku ama layerisku marka hore ahaayeen concave oo ay ku dhacaan plane barrier street ah soo noqodkeegu wuxuu noqonayaa convex haddii iyadoo wave-kaasi uu marka hore ahaa convex-na ay ku dhacdo plane barrier street ah waxay noqonaysaa concave noqoshadeedu waa reversed balla marka if a circular wave streak is normally on plane barrier the reflected waves become reversed circle rogaalkii mar dhinaca kale isku rogaysaa marka qodobkeena labaad ee property wave-ka waxaan leenahay waa refraction ereyadu way isku egyihiin mid waa reflection keenii hore waa soo noqod kana waxaa la yidhahdaa refraction wave waa qalooc waa qalloocsan waa jihadii oo wave-ku bedelayso waxaa lagu dhifaan gareeyaa marka refractionku is the change of wave when it travels from one medium into another of different distances refractionku waa isbeddel ku dhaca wave-ka marka ay u kala gudubto two medium of different distances laba meelood oo density-ga uu kala duwan yahay kii form 3-ga aad ku soo aragtay light-ko kale for example haddaan usoo qaadano haddii aad qalin ku dhex rido biyo wuxuu qalinkaasi kugu muuqdaa inuu intii hore ka gaaban yahay ama uu qalooco inuu jaban yahay baad moodaa haddaad fartaada biyaha gelisaana waa la mid waxaad moodaa fartu inay jaban tahay jingekaa ku dhacaya waa iftiinkiibaa wuxuu sameeyey refraction markaa wave-ku markay meel ka tegto ay meel kale u gudubto haddii
ay gudubkeegaasi labada walxood different destiny waxa ku imanaya change direction marka isbeddelka dhinaca ay u socoto isbeddesho wave-ku ayaa waxa loo yaqaan refraction refraction is the change of wave when it travel from one medium to another mar labaad waxaynu ku qeexaynaa in another way refraction ku waa bending baad isticmaali kartaa halka marka loo change ka isticmaalaysay waxa leenaa refraction ku waa isbeddelka ku dhaca wave-ka markay u kala gudubto two different densities laba meelood oo density-go kala duwan yahay cufnaantoodu kala duwan tahay tusaale hadaynu soo qaadano waxaan leenahay water-ka marka biyaha dushooda la taagan yihiin biyuhu meelna waa deep water baa la oranayaa meelna waa shallow water biyuhu meesha ay kasoo dhow yihiin waxaa la oranayaa shallow meesha biyuhu dheer yihiinna waxaa la oranayaa deep water haddii biyahaas meelna shallow-ga meelna deep-ka aad dhagax ku dhufato oo biyihii sameeyaan wave fronts ama hirar sameeyaan hirarkaasi ama laymanka inoo sawiran ee ka turjumaya wave fronts-ku haddii ay u kala gudbayaan two medium laba meelood oo midna yahay deep water midna yahay shallow water wave length-ku qiyaasta ay wave-ku xariiqo isku jiraan way ka gaabnaanayaan kow oo way soo yaraanayaan laba jihadii ay u socoteen waxa ku dhacaya isbeddel markaad sawirkeenna u fiirsato xagga hore waxa wave length-ku qiyaastaas isku jiraan markay u gudbeen another medium-kii kale ee shallow-ga ahaa ama meeshii biyuhu ay kasoo dhawaayeen waxa ku yimiday in wave length-kii ama xariiqii intii hore iska dhawaadeen sidaasi lamidana dhinaca ay u socdeen ee street-ka ahayd ay qalooc ku yimiday haddii dhinaca kale imika ka yimaadaan oo shallow ka yimaadaan oo tegayaan deep water-kana waa sidaasi lamid iyagoo wave length-kii marka hore yaryaraa hadday u soo gudbaan another deep water-kii waxa iyaduna noqonaysaa in wave-kii ay kala durdurkayaan xilliga haddaba refraction-ku u dhacayo waqtiga refraction-ka astaamahan ay wave-ku yeelanaysaa kow direction wave-ku isbedelayaa kow jihadii ay u socotay wave-ku waxa ku dhacaya isbeddel laba wave length-ku isna uu isbedelayaa wave length-ku isna uu isbedelayaa weliba hadduu ka gudbayo high density uu gudbayo low density high markuu marayo iyo markuu low-ga marayo wave length-ku way kala yaryar yihiin oo low-ga marka loo gudbo aada bay isku dhowdhow yihiin laba sidoo kale waxaa saameynta ugu weyn ku yeelanaya speed-kii wave-ku socotay ayaa isaguna isbedelaya haddaynu tusaale usoo qaadano toban askari ama toban arday hadday garbaha isqabsadaan iyagoo saf siman taagan gacmaha sidaa isku qabsadaan oo ay hal mar saa tallaabada u wada qaadaan iyagoo si istriida u socda haddii qayb ka mid ah ay la kulmaan meel qodxale ama geeda kusoo beegmaan waxaa dhacaysa tallaabadii hal mar la wada qaaday ardaydu ay si fiican iskula socdeen ama askartu ama ardayda midkii la qaataba inay kala gaabinaya oo waxa socodkii gaabinaya qolada kusoo beegantay meesha qodxaha leh markay qoladaasi ka hadho safkii sinaa ee marka hore saa loo socday loo sinaa waxaa dhacaysa in ay dib u hadhay qoladii markaa maxaa isbedelayay dhinacii loo jeeday iyo markay qodxaha kusoo beegmayna tallaabadii gaabiyeen dhinaca u jeesteen safkii qalooc kaluu sameynaya markaa isbedelka jihada wave-ka ku dhaca ayaa markaa waxaa la odhanayaa refraction of wave refraction of wave marka refraction haddaba dhacayo waxaa leenaa direction-ku wuu isbedelaa wave length-ku wuu isbedelaa speed-kuna wuu isbedelaa laakiin waxa aan isbeddel samaynin frequency-ga frequency-gu wuxuu ahaa tirada wave ee samaysanta hal sekind gudaheega haddii tiradii ardayda ee safka la geliyay isbarbar socday ay ahaayeen toban arday dee nambarkii tirada ardaydu waxbay iskama bedelin laakiin waxaa isbedelay socodkoogii isgaabiyey dhinacay u socdeenna way gaabsameen tallaabadii qaadayna way soo gaabsatay marka waxaa la yidhahdaa frequency-gu isma bedelo because frequency of the wave depend on the source of the wave frequency-gu wuxuu mar walba ku xunaanayaa kolba wave-ka soo saaraya qaybteenna saddexaad ee barobarsiska wave-ka waxaa la yidhahdaa difraction difraction-ku af soomaaliga waa gadaalbaah marka dhawaq adigoo fasalka fadhiya aada dhawaq samayso ama adoo qolka ku jira markaad dhawaq samayso codkaagii marka uu albaabka ka baxo wuxuu u gudbayaa hareeraha albaabka u baydhaya waxaa la yidhahdaa difraction difraction-ku waa speeding out of wave when it passes through a narrow gap sida sawirka ka muuqata hirar ama wave fronts ba halkaa waxay marayeen marka waxay la kulmeen meel
ee hareeraha ka xiran oo inta dhexe oo kaliya ay banaantahay wiiski markay albaabka ka baxeen waxay sameeyeen inay baahi sameeyeen gadaal baahba la oranaya xagga dambarka u dhaafeen bay dib hadana isku ballaariyeen ee tusaale waxa ku waa hadii guriga joogto ama maqsin aad jiingad ka sameysan oo dusha yar dalool yar haduu ka jiro iftiinka cadceed ee soo geliya marka dhulka eegto waxa kuu sameysmaya bar weyn oo dalooshantay haddaad istiraado gurigu aad buu daloolaayo dib u eeg meeshii cadceedaasi ka soo gelaysa guriga dib u eegtana waxaad arkaysaa daloolkaasi inuu aada u yaryahay macnaheedu waxay tahay iftiinkii guriga soo gaadhay halkaa daloolo markuu soo dhaafay waxaa ku dhacday inuu baahay oo ballaadhay marka waxaa la yidhahdaa gadaal baah baa la yidhahdaa diffraction diffractionku waa baahid ay samaysay wiifku markay ka gudubto ee narrow gap dhiibno refraction marka uu dhacayo refractionku size-ka iyo shape-ka wiifku wave change waxay isbedelaya size-kii wiifku lahayd markii hore intay albaabka ka soo baxday qiyaasta ay intay ka baxday ayaa xagga dambe ka ballaadhatay laba shape-kii wuu isbedelo markii hore aday ahayd street imikana waxay noqonaysaa as a circle waxa la dhawrin refraction size-ka wave-ku isbedelay shape-kuna wuu isbedelayaa laakiin speed-ka iyo wavelength-ku midna isma bedelayo diffraction wave-isku mar walba wuxuu ku xidhan yahay size-ka ama gaabka ay dhaafayso saddexda tusaale buuga inoogu yaalla markaynu eegno kaa hore gaabka laga gudbayaa ka badan ka dambe marka gaabku badan yahay ee wavelength-ka iyo gaabka mar walba comparison lagu sameeyaa haddii width-ka gaabku uu ka badan yahay wavelength-ka wave-kaagu waxa uu sameynaysaa qaabka eedaas oo kale b haddii wave-ka iyo ay isleeg yihiin wave width-ka iyo haddii width-ku ka badan yahay wave length-kana waxaa sameysmaya qaabka labaad oo circle-iskaasa badnaanayo ka saddexaadna waa marka ay isleeg yihiin waxaa isleeg width-kii iyo wave length-kii qaabkaas uu sameysmaya diffraction-kii saddexdaa qaybood baa tusaale loo soo qaataa waay partial diffraction baa mararka qaarkood dhaca wuxuu dhacaa haddii wave socota ay la kulmaan dhinac xidhan dhinaca kalena bannaan yahay sidaasoo kale u sameysmaysa sawiradaasoo kale ayaa ka turjumaya wave frontskii ama wave-ka socodkoogii short wave length ta koobaad oo kale waa short wave length ayaa la kulmay gaab waxay samaysay inay dhinaca kale usoo weydaarato qalooc baa yaa ku imanaya marka laakiin ay wave length-ku kii hore ka badan yahay qalooca ay samaynaysaa ama janjeerka ay samaynaysaa ama leexashada wave-ka samaynayso way ka badnaanaysaa kii hore jinaynaa cashirkeennii robertsk wiifka ahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu